maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa si weyn looga ciiday deegaanada kala duwan ee galmudug, gaar ahaana magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. subaxnimadii hore ee saaka ayaa dadweynuhu waxa ay xaadireen masaajidda iyo meelaha kale ee loo asteeyey in lagu tukado, waxaana dadweynaha khudbada u jeediyey qaar ka tirsan culimada diinka magaalada dhuusamareeb. Sheekh Cali Nuur Cilmi, oo ah mudariska masjidka jaamacatu Raqay, oo la hadlay boqolaal dad ah oo ku tukaday masjidka, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ciidul adxada. udxiyadu waa sunno marka la fiiriyo annaga xaqeenna, laakiin nabiga waajibay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay wuxuu yidhi rasuulku sallallahu calayhi wasalam, kutiba calaya annaxr walaysa biwaajibin calaykum, aniga waxaa laygu farad yeelay naxriga inaan gowraco, laakiin adinka waajib idinkuma ahan, waase sunno sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. ajar aad u fara badanna way leedahay qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca a'immatulislaam alculamaa dhammaantoodna wuu ku guntamay, qur-aanka iyo xadiidkuna waa ku soo arooray. marka mashruuciyadeedu waxa aad iyo aad layskugu raacsan yahay weeye, faa'iidadeeduna waa tiro badan tahay. waxaa dhankooda hambalyada ciidda diray qaybo ka mid a bulshada oo ka hadlay maalintan weyn ee munaasabadda ciiddu adxada. waxaan halkan hambalyo uga diraya ummadda muslimiinta ah, meel walbay joogaan, qaarad walba iyo waddan walba iyo qaryo walbay ku sugan yihiin. waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo hambalyo, hambalyo kulla can waantum bilkhayr. ciiddan ciiddeeda kale ilaahi ha nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash, nabad iyo amni, istikraar iyo caafimaad taama alla nagu gaarsiiyo. salaada iyo acmaasha kala duwan aan gudannana allah naga aqbalo. ciidda waxaan ugu hambalyeynaya shucuubta islaamka iyo muslimiinta dhan meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan, iyo gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, inay ku gaaraan ciiddan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo bashbash, caafimaad masaa'ibaha jira ilaahay ka dulqaado dhammaan shucuubta muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. si isku mid ah ayaa maanta soomaaliya looga ciiday, gaar ahaana deegaanada galmudug, iyadoo ay horay u dhici jiray ciidii hore in dadweynuhu ay siyaabo kala duwan ama maalmo kala duwan ay tukadaan salaadda ciidda, taasi oo ahayd khilaafyo markaasi bulshada ku dhex jiray, balse ciiddani ayaa si isku mida looga tukaday guud ahaan deegaanada galmudug. daahir maxamuud cabdi daahir yare, wararka STN TV, dhuusamareeb.